السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كلن توا عنا ونعسان جبهان تيم بعد داود يال ملك استوى من قبل عوان إنسان وحن سوق عرني هذه يعني دين سوء تبين جرني وحي ورد لك يا دافع عالم كون نجس سوق عري وركنا وحيدين كد يارا أنا جو عمران حسين عادنا وحن ورك ويدين كي من يا حرم تدحين مقبايا تلفزيون كعالم كيستار تي في وكل يا هاي مجلة هرجيسة قد بدأ ورك يا وقدر كورونا وح كمدا shirki khamiis la hayo golaha wasiirada Soomaaliland oo muddooyinkii u dambeeyay ku qabsoomay habka online-ka ayaa waxa uu maanta markala ku qabsoomay hab maqal iyo muqaalaba gudoomiye xisbiga mucaaradka ee xudeeyay Soomaaliland General Faisal Cali Waraaba ayaa isaguna waxa uu maanta uu ka hadlay khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya madaxweynaha maamul goboleedka Puntland iyo ku xigeenkiisa wasaaradda horumarinta caafimaadka Soomaaliland ayaa waxa maanta ay markala ay ku dhawaaqday 23 xaaladood oo caabuq qasab mareenka ee COVID-19 oo laga helay Soomaaliland. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa iyana ku dhawaaqday in ay xaalad dagaal oo adag ay la galeyso ururka Al-Shabaab inta aan la gaarin doorashada la filayay inay ka dhacdo dalka Soomaaliya. dawad al-khaas waxay ahaayeen qodobada ugu waaweyn ee ku daawanayseen warkeena intaanan u gudbin faahfaahinta qodobadaasi ilkay haatan ku soo dhawaada qadar xayeysiiska arrimaha bulshada